xaaladda abaareed ee ka jirta maamulada dalka ayaa ka sii dareysa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxaa ka taagan xaalad aan la qiyaasi karin marka loo eego deegaanada kale ee maamulkan. Tuulooyinkii hoos imanayay degmada Buulo Burte ayaa laga soo barakacay, dadka xoolahoodii qaar waa ay dhammaadeen, halka kuwo kalena oo waxyar ka soo harayn ay la'yihiin meel ay wax kaga raadiyaan. Deegaanada hoos yimaada magaalada Baladweyne waa la mid oo waxaa ka jira abaaro, kuwaasi la mid ah kuwo kale oo hoostaga degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan oo kol hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka xilligani ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso abaarta ku dhufatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka. Waxaa sidoo kale laga dareemayaa magaalada Baladweyne oo ka mid ah gobolka Hiiraan ceelashii biyaha oo biyo yareeyay wabigii kol hore ayuu guray, dadka magaalada ayaa wajahaya xaalad biyo yari ah oo aad u daran. Maamulka magaalada Baladweyne oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in wabigii uu guray dadkana ay u baahan yihiin gargaar biyo ah xilli ceelashii biyaha laga doonanayay qaarkood ay biyo yareeyeen. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matoorahayna iyagana waadiga lagu cabi jiro, waadigiina waa ebero biyo maleh. Waa qaar ka mid ah shacabka deegaanada hoostaga magaalada Baladweyne waxa ay xilligani codsanayaan in gargaar lala soo gaaro, maadaama meelaha ay xilligan ku sugan yihiin aysan lahayn ceel biyood. Ceelkan waayahan bal lama cabin, matooraha la cabi jiray, matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadan, ayagiiyaaba guri ceelka waaweyne oo ceelgaal la dhihi jira iyagunaaba duugan yihiinba. Haa, wax biyo ka caba male, wax daryeera male. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matoorahayna iyagana waadiga lagu cabi jiro, waadigiina waa ebero biyo maleh. Wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan, saa maxaa yeelay anigu intaan meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay maanta meeshii daagata meel lamid anigu weli maba aragba. Saa maxaa yeelay waadigan siday ogtiin biyaha soo mari jiray waadiga Algaal, mar waadigu waa jibi jiriyey, waxaba yaraatee maanta hal buunta, todoba buunta, hal buunta hataa soo marin hataa. Waxaba yaraatee ceelishii markuu waa sii fogaadeen hataa. Shams Cabdikeeti, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.